dhamaantiin horta waa salaamantiin. Waxaan jeclahay caawa maxamed ismaaciil inuu la joogo, dhalinyaradiina ma taqaaneen, laakiin anigu waxaan u malaynaya maxamed ismaaciil inuu iga weyn yahay, laakiin anaa ka weyn. Runtii maxamed ismaaciil waa ciyaartoy weyn oo Soomaaliya. Kooxda Horseed ayuu ka tirsanaa. Horseed difoosa uma ahayn aniga runtii. Markii horena waxaa jiray saa ogtihiin mataqaanaa xoogga iyo boliiska aa jirtay. Kabacdi waxaa laga dhigay Dirir iyo Bakaal, dhalinyaradiina badanaa ma taqaaneen. Dirir iyo Bakaal la isku daray, Horseeda laga dhigay. Marka maxamed ismaaciil undishu ka ciyaari jiray number 11. Waxaa kaloo jiray Cafiifi, waxaa jiray muxuu ahaa ninkii la oran jiray Cabdikuus, waxaa kaloo jiray Killer Suciid Ducaale, Jeelaane Khaliif, Scott Shash. Waa ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya ahaayeen. Saaxiibka Wasbuunta gadaalu ka yimid caawa dhegaysanayaa liidaa laga soo qaato odaga. Marka waxaa kaloo jiray mataqaana aniga marka hore Jeyan la jirijiray, laakiin markii dambe saaxiibada Mukhtaar Cutiya yimaadeen Badroolka iyo mataqaana Fiyaad oo dhalinyarada xaafadda ahayd iyo mataqaana Madbacadda. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay caawa maxaan ismaaciil inuu la joogo. Talabaad waxaan sheegayaa 2015-kii waxaa magaalada noogu yimid Alaana Saciid Ceyrow oo Ingiriiska ka yimid, waa soo dhaweynay oo hayaan keenna. Waxaan kasoo daraaf garaynay anaa soo waday from Alaana to here. Odaga caawa abeliif inuu fiirsanayo true story dhacday inii sheegaya. Saaxiibka Wasbuunta iyo Caydiidna baabuur kaley wateen. Waxaa istaagnay rest area Lexington Kentucky ku taalla, mugdi ahayd. Saciid Ceyrow wuxuu yidhi Wasbuunta iyo Caydiid aan tagayaa baabuurkooda, baabuur eg oo rental car ahaa dhinac yaal islaama mamadu uu Maraykana buurbuurana baabuur ku dhex jira. Saaxiibka albaab ku furay, mise islaamaha ku hor yimid, I'm sorry indeed kulaha abri waxa dheer indeed my ass get the fuck out of here. Or waxaa yidhi Maraykan albaab la isku furay lagugu dilinayo meesha Ingiriiska maaha. Hadduu caawa fiirsanayo joogaas waa true story. Waxaan kaloo inii sheegayaa joogiskaygan waa selected, marka internet-a la gelinaya adduunada laga fiirsanaya. Ninkii raba joogayga runa oo ancestrala oo sansar lagu sameynin wuxuu igu iman karaa Alaana. Waxaan joognaa saaxiibkay nin ah makhaayadiisa la yihahdo Sido Cafe laygama waayo. Caydidoo dhumara gadaal fadhiya waa lagu galaa caawa adiga. Marka Sido Cafe haddaa timaadiin oo ku yaalla mataqaanaa jidka 3711 North Decatur Road, Decatur, Georgia, meeshaasaa laga galaa. Intaan shaqaynaayo maahan ansansiradayo joog waxaa jira la gelin karin, oo ama qabiil ku saabsan ama farsamo ku saabsan. Marka ninka raba halkaas igu imaan karaa. Waxaa kaloo jira shan waxyaalood oo ka dhacay inii sheegaya Alaana. Horta shanta waxyaalood intaana gelin, waxaa inii sheegayaa Cabdiraxmaan Yeebarow oo saaxiibka elementary school waa taqaaneen birima galaasaas la bilowo am galaanina caawa arkay. Dadka dhan waxay u malaynayeen dadka inaan hore u duquba aniga. Cabdiraxmaan Yeebarow waa igu weyn, ninkaan Dirir dhabo ku dhashay. Yeebarow Dirir dhabo ku dhashay ka warran. Waa true story. Amar markii la keenay isbartiimada la boodi jiray, waa shaaka ruuro dhacday. Saaxiibka isbartiimada Saadi Kooni waa taqaanay dadkiina waaweyn xuurkiya odaga waa boodano isbartiimada ku booda derbiga askari ku dhaca, askari hoos joog ku dhaca. Asagana markuu dhacay Dirir dhabo dadka raallaho meesha dhila xama special ebo raallaho waa kuu gafaladaa mogta. Saaxiibka war waan kula hela kulaha. Ninaa ku dhacda waa kula hadlay odaga waa la katiinaday ustaasiga shaantaraala dhiga. Waa true story. Waxaa kaloo jira nin reer Waqooyi Alaana ka dhacda, saaxiibka shaqa la geeyey nin kale taa raad siiyey birinio daba raac aniga ninkan baabuurka ku cusub yahay waa Mamara Drive-ka Alaana hadda timaada 285-ka jidku magaalada ku wareega Mamara Drive ku dhaafa. Markuu dhaafay ninkii exit ka horreeya ka baxa
ninkii waa buxuu arkay saaxiibkaa gaagaal baabuurkii hawigu soo geliyay waa true story gaagaalas wuxuu imaaya waa lagu dhacay war nasaqaan muxuu leeyahay kulaa nasaq hawiga gaagaal socotaa waa kuloo jira aydiis mida qaraabiyo garaacad ka yimid gabadhaa qaraabanuu qabaa saaxiibkaa buufisuu qabaa guri weynuu gatay allaana ka dhacay true story waa idan waxay ka dhan true story waa saaxiibka guriu gatay gurigu markuu gatay alaarmu gashta maya kuwa alaarmiga soo baxay kuwaan a d tda ma aragtay oo security guryaha geliya meeshuu ka gatayna waa high crime area saaxiibka markaa waxaa la yidhi telefonku qabtay waxaa la yidhi statistica f b i ay samaysay every 10 minutes xaafadaad f b i markuu maqla telefon gudami saaxiibka tikid uu goostay garacaduu ka dhacay gabadhaa soo wada war ninkii waa cararay ninkii la hadlay maxaa dhacay waryahay ingiriisiga anigu waa aqaana ba kuleeyay ingiriis taa ma ku dhahay ingiriis waa f b i bay raadinaysay waru qalada soo wacday waas telefon guri kuu gelinaayo haddii laaga ninkii garacadu fadhiyaa waxaa kaloo jirta saaxiibkaa kuwa reer wajeera wajeer waa taqaaniin dadka u badan waa taqaaniin oo kuwii cayaanta aad kuhoran ka sheekeynaayo oo markii accidentku ka dhacay baabuurka ay wateen detroit sheekada midi ku celiyahay taas saaxiibada detroit baabuur uga jabay traglay waa markuu uga jabay greyhorn ay raaceen greyhornka haddaan raacdid waa aragtay waxaa waaye markuu haweyga galo nala kala dashaa gadaale fariista marka labadoodii waa isku dhegan yihiin gacanaha waa saaran yihiin lugaha waa saaran yihiin maraykanka hadday arkaan laba nin isku dhego anaga dhaqankeenna waa garbahaas qabsan jira dadka waaweynna waa yaqaanen aniga oday iyo muqdaar cudi garbahaas qabsan jira jidka markaa mareen saaxiibkaa isku dhigi mid oday maraykano batrana arkay wuxuu siri ma kuwa laga roonayaal waa baabuurka markuu dhaqaaqa nal kaala dashay nimankii sheekay bilaabeen garaabayora neec ay wateena geliyeen saaxiibada baabuurka markuu dhaqaaqaba sheekay galeen qolyahay lasgagaan isdileen mogta qoladiiwaxay naga dishay afar nin uley hebel dhimay uley adiga maraykan wuxuu siri meeshaa shaqo xuraa ka socoto nalkuu laa dansan yahay waa ujeeda mogta yo all motherfuckers adana what the fuck you doing nibankii marka qolyihii qolyo kuwa ka mida ayaantii waagii kacaanka oo dowladdii mataqaanaa kacaanka waxaa tegey wajeer waxaa tegey madaxdii waxaa tegey cali samatar iyo allah naxariiste maxamed siyaal barre iyo xuseen kulmi iyo adii shanta sano gola kacaanka iyo niman la socda ninka meesha haysta meyirka ku xiga waa raggana ee dhahay af soomaaliga oo ku yiri marka meesha tageen waxaa la yidhi ninkii khudbee af soomaaliga loo dhigay waxa la yidhi madaxda imaanayso waa loo qoray soo dhaweey dadkan waa kaasaa odayga markuu yimidba nimankan oo garaadii ku taxan yihiin iyo wuxuu markuu arkay iyo askartii banaadiiqda wata koofiya casti iyo wixii waa khalkhalano saaxiibka marka saaxiibka wuxuu rabaa inuu yihahdo walaayaalo annaga hadda waxaan degnaa etoobiya waxaan degnaa kenya waxaan degnaa soomaaliya weligeenana kaalmayn jirteen ninka waa khalkhalo wuxuu yidhi walaalayaalo saa ogtiinba weligeena nagu joojoogsan jirteen ee si fiican noogu joojoogsada trstor marka kuwii securityku waa yaabeen marka wuxuu ka hadlayaa midda kale guri weyna hooyooyinka loo dhisa waa waagii xeerka qoyska la sameeyey dad badan waa yaqaaniin guri weyn dhis marka ninka wuxuu rabaa inuu tuso madaxda inuu hooyooyinka waxu qabtay meesha madaxda fadhiday gadaashooda guri laga dhisa markaasuu yidhi especially madaxweyneha meesha fadhiya gadaashiisa laga dhisa markaasuu yidhi jaale madaxweyne hooyooyinka waxbaa u qabanay waa kana aqalkaas weynaa dhisay kaasoo ku yaala dabadaada kulaa securitygaa dafay siyaad mara nin caqli badanaa makarofonka dafo waa fahma ninkaan iska dhaafa yiri waa geesi luqadiisa u dagaalamay waxaa kaloo jira wajeer maanta caawa lagu soconaya internetka ku arteen u malinaya wajeer guurkii ugu khatarsanaa oo wajeer ka dhacay soomaalida usually runtaa la sheegaa soo aniga saan qabo dumarka soomaalida waa la abuse garan jiray gabadhaa waxaa ka dhimanaya ninka ama ninaa furaayo 35 sano jirta waxaa la leya ciyaalkaaga korso 35 sano gabar yar waa maraykanka 89 lagu guursada marka taas ma soconaysa erahooy mar dambe ninka cabdullahi waa waaya la yihahdaa internetka waa ku arateen 80 years old waa la wareystay gabar yaran guursaday 6 sano jirta kulaa ninka haye wuxuu yidhi waa ii kala kacday weysadaa lai keenaa
أرضاقي ما سيحضر مزاجي ما سيحضر صريرت ويوك لك عظيم عبد الله باباي انت لا تكجرها مركا أعمل شغل غرركم أخيها صاحبكم ركم أخيها مرت المكة ديسي وحالا يا أبو واشن ديسي مارسين كل نمان قوة وينهين عير العين نمان كل واترو كيسين معنا عن جاها وفر بابليين بابليين عصر لنا عن سبورتك هنا الشيء لنا عن سبورتك أرتى ما عايش وقح ما لبقى حمل نويد عيارتي كوه جوهر كصوته يكوه قال كعيا كصوته قال كعيا كوه هذا عليه هذا ما عايش هذا نينسي لي دودي جيج أسبوع أقول لي هذا سالك كرو دور وانا قاون سالك ده هالو كرو فيرنا يا كرتون ميجا هروس كوه هذا كمتنا وعزنا بالك دار بودا يقرب لي سوا وأنا فاق فاكت فوز الريح فيروين عرد يامبو إنا فاهم حال سرير بورتيوري بدا إنا حالي مش أموقوا هاي كله جرتا هاي واحد نافع ملح عابود واقياك يميت هالرقم ماشي وبدو مالك سوى حالي مالك سوى حالي عابود واقمني ومحاو حوق الشيء قويد مالك وافير شيء عابود واقي قدا هورتا قدا حريف صن عاوز قبر كتمت ترو ستور وانا حافظ اللي بسوي قبر دان اوبورتونيتي سكول مهلين لكن سكول سيرا له دغتي ولا عاد واحد دغتي سكول كي او كسب لارك يالي افر سنه دغتي جي اي دي قاتي لما حد قال نقطه كلين سياد سياده كش بس نايت اول اسك حوغا اسك غلطي وا واحد دغتي فوتو كش والله فوتو كش والله تغني فوتو دي حمر روح حصريده هاي تكتب مصور اسك قاد هذا والله ما حد يقول قفتي انا هاي مصور كذا مركي تكتبه مصور كلير الصبح لكن برافوناته مركي فيرسي مصور كيف فيرسي وعرس برافون مره برا ديوسيو مركي هم كوي بيت برافون ولا برافون كأهو كلها كوار القبر قبر بياح قبر بياح أنا هاي واترستوري وهاي تجين ATM مشين ATM مشين كهذا عصب وحاله سمية مركا جلست إسطنبول سوق صار يحتا ده ماشي إسطنبول كتابت لين كان لابق الربان الله بحه إسطنبول سوتابت إسطنبول بدنا وصباحه ماشي العقدي وهايا بنك أسوى ورقدي هي وتر هايا ورماشي العقدي بحيته سعيد كان مقايد وتجي مقايد عنان ورنا عذر عنك ورقدي نسيس العقدي بالكار كافير كار كل عيت وابكره وابنين استام بستابتي بيتكلوا أور القبر بيعنا وتلوستوا وين هاي بابور قتنا بابور كمر قتاي قبل السوكيير بابور كذيل حظ وفرنته بابور كمر كدرسته بقولي قبل قبل مر كرشين كأدوا درسته فيرسا قارق ويا الله ما أنت من متكسر كيسة فرعي استب قارق وقات قبل أوضي جوال مر قارق والله حظ نا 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 ونوعوير لا وين وين ماشي كوا على سيكس وهو وين واحد وأنت أنتي وابريتو قبلوا عليه تكنيكال سبورت مرتا ما يسمى نكار استولر ما يسمى نكار أنت أنتي الله الله ما أقوله جرا قوة قرابة قرابة كلها موسي قرابيس يا قوة قرابة يقوى قال كأي كلمة تلو استولر وين واحد دولت يا هوري أيا وحبو درتي سكولرشيب سيس وهاي تجاني تلياني تلياني مركز تجاني صاحب هذا لابد إن كان وحاه الرجال هذا قال قاياه وهاي تجي سو ما دوار تدقن كده هذا مال تجنو هذا هو سوقون هذا غف هذا هو حقته أما قال غف هذي بقول واسكر دقن أنا كأنا كده حي نيك هوا تجي كفاية قلت كفاية جسك بحي هذا هو قديس جسك جمادين كنا قديس جسك بحي نيك هي ورست عليها حاب الجوصة ده هذه حابره هذا محابره أنا عف ما ده بره هذا حابره نقالها بره قلها صاحب قاعد أنا قالوا تقالوا واحد كلمة بريطس لقد اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان
بكاره اسباره دغتي بكاره اسباره يلا واتقدم قبيل لمشي كره ابو صاحبك بكاره او دغتي ماشي ايا وحو تليفونه صبح مركز سنه فوق مرق صبح هي باور كاران وصعدا بكاران يا هذا واتقدم مركز ما كان جوبداي وطن هاي وطن متقنا قميصيو سنه فوق وقرسين كان حريف وين وتو جوجل سمارت سنوات تليفون ججمنو تورنو واسوخ وريا تلف قدوم نول باصو صار ري انا كايق واحد صار شند غبا بصو قبط انت كور ابي تلفرات كانوا كو عروس عقلو جرا ري امر كاتو لك لاو عقلو جرا ري امر واغي دغالدي حمر وينه هل نور ري امر متو كيستي انت كان دد اسك مساكين ري امر كنت انا متو يو حس شغل ما بس مركا عنقا ابي صغيره aba tag guriga sheekh muu tag telefoon iga soo qaad cunuga telefoonka soo wada cunuga soo raacdaystay kan telefoon guriga cunuga ganmay aba tuuga bad adiga kor ku arka cunuga raacdaysanay imooti guriga ayay geey kulaha guriga ayuu aniga buu duqaysta asoo lorde guriga ay buu geeyay xabada lagu furo adiga kor ugu gamay cunuga waa arar abaabo duceysanta wixii tuug soo raacdaysto guriga ayay leegay عبد الشكر اه ودو مره اه ما له غير متان غرينا اي سي ولها سرك لا هرن انا عبد الشكر غودو واقانا وا تيجي جير وانا عبد الشكر غرينا كي مسقش ضوودك دخل ما هينو ابيك ما قس على قوي سجن نو توالف من نهد ما انت والله سركانو waa ilaa sheegaya horta runtii wax yar aan ka tagay inaan ku bilaabay ahay sidii maxamed ismaaciil sheegay ama ragii goor ayba sheegeen wadankeena anigu waxa aaminsanahay soomaali isma nabay laakin nimal arab leh aan qasaay hadii runtii la soo sheegina inaan anigu saa aaminsanahay waay dul ba fikirto qaba waxa maalood maqlay ciidama abu dhabi leedahay soomaaliya jooga dadka xeer ciidama saudi leeyahay war aniga ma dowlad horaan aan mise abu dhabi aan haysto waa yaabana aniga xamartaan joogi jiray moho markayna waxaan idin sheegayaa horta nimayo soomaalidu waa iskuwada mid maalinta ohayaan joogay waxaan lahaa minnesotaan joogay research aan sameeyey waa true story ninkii raba professorka saxayla doodo wax ada u keena kuwan ancestry.com aan lacag u diray lix nin anagu ah mid hargeysa ka yimid mid baydhabo ka yimid mid xamar ka yimid mid ethiopia kaliga sanad ka yimid iyimid marka ka yimid nimanka marka ka yimid xogaa cadaanka 20% oo asian indiya iyo waxaasa ku jira ancestry.com say dhahayn waa intaana kaloo dhan isku diyaanayno niman aqsum ka yimid oo ilka dheer oo loo qalqalooco oo madax dheer ayaa 500 bc ka nimid waxaan lagu leeyahay carab aan ka nimid iyo binahaash ma nahay inay ma jiraan soomaaliyo isku halaan aniga true story aan sheegay soo daari bay joog ana qabiilkayga nin ka qaran maayo قبل ما امسك الى اي قصرين سعودي مركا تقان قبل كان اوغاد لكن لازم ميك سنس ادير لي المطاق عدا سوا ما عدا سوا سعودي انا جوغا انا احمولي بس جوغ مركا نين او متقانا دتك مدمدو تكروني دها سعودي وا دتك 96 كل حري صرت نغو هوس فرستا نينك واحد لي عربي كبر انا وكاس مارسن حوغا حسله لقب سماش ninkii saa tuurisan nio qabiiladu waa qana qabiil ka taadin ana waxaan daraa subaxayla asu waxa la majbarti subaxayla wiyo marka ninka saa ka dhibay dhibay oo bari aan soo sheegi ninka ugu naa ayagu noo rin inta fadhiyo saaxiibka caawa qarinaya uu qayla laag madaw ku dhigano saaxiib murko dirbi ku garaa odaga magacaay tiraada jaasa fukula come in ugle awasundi aw ayga maqay awasundi waxa dhacay inoo hayo super away iyo super fluency asbalaad bondara soo jooga oo jifo nin tuuga guriga soo galay true story wa asiga aydin ma ku wadaa in sheega awasundi nin tuuga guriga soo galay
أول سنة رمضان قارت قريه وعلى ساعة ده ماش عرضان صاحبك عصوا جيفة توك عصوا قال أول سنة كبرت وسودت توك جدوه قال علاب سوقات يردوا لكت هذا نقول لكم كنا خذ علاب كرسوا أول سواك أي علاب توقع هذا قال لهم قلنا توك هذا نسواك علاب توقع تمشي لكت تيهرو في شوية واحد تيه لبعض واحد ورماش الجنة كنا لروا عرب هذا قال صاحبك عيدين وعصوا وأبدو تكلم عيدت قرقة على صوت قال وايس جنب يا سكرا توك علاوة تنو كرت علاوة مر كرتي وبحين سعيد كعيدت وعك علاوة تنو قاتي عشون كي توك قصي صعدا عشون كبيه كده تشي حواجع كره بتوك دوا صعدا توك عيل هذا عشون كان دوا تعيد دوا صعدا هذا نصر بيه نور الملل تيجي كلها أرجع هنا هنا مثل كلا يدي شيء كده ده سمالي ده waxay raadaan aniga lacag aan lahaa karaan lahaa waxa history ga haddii nina maalintii weeytaan 4G wuxuu raadiyay background ugu ani meesha ka imid horta ano yar aan burleegay wax yar joog ka badan xamar abdullahi ibn waakana baanta waa yiraahdo waxa si gaar waxa ka bilownay bari maalinta illa xamar aan joogayna macnaha suuudiga wax yar joogay mareekan illa 4 sano joogay marka aan bur joogay marka nina baaray ninka xasanka ولا متان قرب بدي جرب ولا وترستر أنا قرأها أنا فيري بيزنس ما راح شقرا عامها وحنا سمعنا إنك كوع البور جيها وافكري البور قرأ لك هذا أنا وافكر وحاري هلا حبنا كوع عليه باي وان قد بون فيري إنك البور جي أنا وها تكلوا عن كلو سمعي متقنا نيو عاجري أولي هذا هذا جمعالة البور ما كل قصة بحبار وكلها هذا كان نسقي وها بيرت سنة قروة والله ما أنا هذا جمع على هذا قراءة مركز كووين وحلا جبصالة وها تقني تذكرنا نمك قراءة من نجري هذا مركز ترى هذا جمع على حبة جبصالة صوت وراء هذا هو حارك بيرت وهاف مرس ما قال لنا تكتب مكت ما أنت مني السلام هذا جمع على وجبصالة حقيقة يا كلا thank you so much